garoon ka lagu muujiyo laguma muujiyo mikrofoon muujinaysa hadda taageeradaadi aad ku lahayd gobolada gaar ahaan awdal marka xubintii golaha dhexe ee xisbigeena inaan baneeyo maadaama ay taas dhacday si fursadaasi de dadkii kale ka faa'iideysan kara ugu faa'iideystaan ama loo buuxin karo anigu waxaan rabay inaan buuxiyo xisbigeega oo aad ugu ooman dad candidate oo soo jiida dhalinyarada oo ogtiin inay soo jiidanayaan dad xisbiye kale ku jira si ay abiil ugu helaan horta aad baad umaadsantahay waxaan filayaa dhalishan oo la ogol yahay laakiin waxay ka muuqataa taas marka la bilaabo campaign iyo la bilaabo iyo hadal ayay ka muuqataa marka aad baad umaadsantahay aad baad umaadsantahay maya waxa weeyaan qof walba intuu qabtay wadanka wuu jirtaa adiga kaliya maaha rekoordku wuxuu ku jiraa meel walbu yaal waanad mahadsantahay maanta se ahmiyaddu waxay idin ku heshiis aan rabay inaan sheego arrintii weyneyd ee mansabka weyn ahayd halka ay ku dambeysay ay suurtagali weyd ta kale taageerada waddankana qof baalka uu joogo ma qarsoon rekoordkii ku jirtaa marka rekoordkiiba ku jirtaa waxay ku jirtaa waxa qofka uu qabto waqtiga uu xilka hayo marka aanu xilka hayn marka waxaan rajaynayaa in marka ay loo baahdo in qofku uu muujiyo taageeradu haysto garoonka lagu muujiya laguma muujiyo makrafoon muujinaysa hadda taageeradaadii aad ku lahayd gobolada gaar ahaan maanta ay taariikhdu tahay 19kii bishii 8aad 2023ka waxaan halkan maanta idinkula kulmay inaan idin siiyo statement kaasoo daba socda baaqintay aan shaaciyay inaan u taaganahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga kulmiye sidaad u ogtihiin waxa maalmo dhaweyd afar isho ka hor xisbigu uu shaaciyey inay furan tahay in qofkii hanlihi uu isku soo sharaxo madaxweynaha inaad qofkii raba iyo qofkii kale ee raba madaxweyne ku-xigeenka inuu isku soo sharaxi karo marka statementkaygi kaasuu daaran yahay waxaan rabaa inaan taageero u diro tiimkaygii gaarka ahaa ee igala shaqeeyey sida adag inaan 3 isho gudahood aanu ku diyaarino lacagtii lagu geli lahaa tartanka ee fiiga ahayd igala qayb galay inaan gaadhno waxyaabihii looga baahnaay oo dhan ama taageeraa noqoto inaan iyagana si gaara ugu maadnoqo waxaan isbiday markaan dibad iyo gudaba eega xidhiidadan leeyahay inaan madaxweynaha hadda sharaxay kusoo kordhin lahaa isku xidhidda dadka dhalinyarta ah boqolkiiba afartan jir ka yar iyo de dowladda oo xukuumadda haddii dib loo doorto inaan noqon karo bridgekii isku xidhi lahaa ka turjumi lahaa baahiyahooga si aad u ogtihiin fursadani waxay abuurantay 3 isho gudahood 3 isho gudahood shuruudihii kale nooga baahnaa waan fuliyey oo fududaa oo ka dhaqaalaha ahaa iyo kii kale ahaa de inaan anigu qoro inaan warqadii qoro oon u tago guddida oo aanan u tagay laakiin waxaa muhiim noqotay inaan inta aanan bixin lacagta ama aanan u shubin taageerayaasheeda wadatashi ka dhashay awgeed inaanu markaa raadino inaan wadahadal la yeelano dee musharaxa madaxweynaha ama madaxweynaha hadda taagan muusebixi cabdi sidaad u ogtihiinna dee safar shaqo ayuu ku jiray waqtiga fursadaasi soo baxday dadaal badan oonu samaynay way ii suurtageli weyday tiimkayga way suurtageli weyday waxaana noo caddaatay inaanay sax ahayn anaga oo aan wadahadal iyo wax isku ogaansho iyo wadahadal yeelan inaanay qurux badnayn inaan noqoto surprise candidate masraxa uun ka soo booda adoon wadahadal musharaxii aad ku noqon lahayd madaxweyne ku-xigeenka ceeb ma le waana waajib marka la taliyaal baan lahaa iyo dad taageerayaal waaweyn aad baan uga shaqaynay waanaanu isku daynay technically way noo suurtageli weyday inaanu gaadhno waxay nala qumanaatay markaa inaanaanu arrinta halkaa ka sii wadi karin taageerayaasheediina markaa waxaan isku qancinay inay noqoto arrintaasi arrin suurtageli weyday tanaasulka iyo suurtagalnimadu way kala duwan tahay way suurtageli weyday xaggii farsamada awgeed marka waxaan rajaynayaa xisbigaygana aan u caddaynayaa inay arrintaa awgeed aan noqday markaa aanan ka qaybgelin waxaa markaa taas iyaduna sababtay inaan ka baaqdo shirkii golaha dhexe mar haddii aan ka baaqanayana waxa weeyaan ma noqonayso inaan xubinnimadii sii haysto waayo way codbixiyayaal bay yihiin marka waxaan banaynayaa xubintii golaha dhexe ee xisbigeygana inaan baneeyo maadaama ay taas dhacday si fursadaasi dee dadkii kale ka faa'iideysan kara uga faa'iideystaan ama loo buuxin karo anigu waxaan rabay inaan buuxiyo xisbigeyga oo aad ugu ooman dad candidate ah oo usoo jiida dhalinyarada ood ogtihiin inay soo jiidanayaan dad xisbiye kale ku jira si ay abiil uga helaan waxaan ka mid ahay dadka usoo jiidi lahaa dhalinyarta gobol kasta ku nool aniga oo isticmaalaya track recordkayga wixii aan qabtay markaan xilka hayay markaan xilka haynba nasiib darro way suurtageli weyday taas waxaan filayaa inaan muddooyinka soo socdo maalmaha soo socda
aan mustaqbalkayga siyaasadeed ka tashan doono oo neegi doono waxa aan yeelay wixii aad ka dambeeyay statementkaaga wasiir ama hadalkaagu macnihi wuxuu ka dhigan yahay ma lagu diiday inaad u tartanko musharaxa madaxweyne ku xigeenka hadalka adigaan ka waroreeyay in suurtagalnimada macnaheedu ma lay diiday oo layga reebay ba mar labaad waxaan ku celinayaa sidii aan anigu u hadlay wariyaha tahay kulli hadalkaaga anigu ma cabiri karo saad u dhigaso waxa muhiim noqotay inaan raadiyo musharaxa madaxweynaha oo ah madaxweynaha taagan inaan la hadlo oo aan u bandhigo waxa qorshaha igu yahay iyo waxaan u tartamayo waa ay suurtoobi weyday adiguna waxaan ogahay inaad aqbali karto inay muhiim tahay in qofku u helo assurance waxa la yiraahdo in haddii aan ku guuleysto aan noqon doono qofkii dee aan madaxweyne ku-xigeenka u noqonayay marka waxaan filayaa caqliga saliimka inuu ii garaabi karo inaan idhaahdo dee lacagta oonu shubno waxa ka horreysay inaanu eer labadaa erey aan helo nasiib darro way suurtageli weyday marka way dhallinyaradana aad ku faanaysaan leedahay xisbigan kusoo xidhaya xaggeed ku haysay intaad wasiirka haydaad xilka haysay mar qura lama arkaad oo cirshirinaya adigoo cid isku keenaya adigoo bulshada ku dhex jira xafiiskaagiiyo gaadhigaagiiyobaad u dhexaysay xagga dhallinyaro xagga joogaan horta aad baad u mahadsan tahay waxaan filayaa dhaliishan oo la ogol yahay laakiin waxay ka muuqataa taas marka la bilaabo campaign iyo la bilaabo iyo hadal ayay ka muuqataa marka aad baad u mahadsan tahay aad u mahadsan tahay maya waxa weeyaan qof walba intuu qabtay wadanka wuu jirtaa adiga keliga maaha rekoordku wuxuu ku jiraa meel walba yaal waanad mahadsan tahay maanta se ahmiyaddu waxay ahayd in ku heshiis aan rabay inaan sheego arrintii weyneyd ee mansabka weyn ahayd halka ay ku dambeysay ay suurtagali weyd ta kale taageerada waddankana qof baalka uu joogo ma qarsoon rekoordkii ku jirtaa markawaxay ku jirtaa waxa qofka uu qabto waqtiga uu xilka hayo marka aanu xilka hayn marka waxaan rajaynayaa in marka ay loo baahdo in qofka uu muujiyo taageeradu haysto garoonka lagu muujiya laguma muujiya makrofon muujinaysa hadda taageeradaadii aad ku lahayd gobollada gaar ahaan awdal marka masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121